wiil farmashiista ah ayaa wuxuu ka qalin jabiyey mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn waddankiisa, kuliyadda farmasiyotikaalka. Waxa uuna rajo iyo hadaf u ahaa qoyskiisa oo sabool ah oo tabaaleysan, kuwaas oo iska korta waxa ay u soo saarto beertooda. Aabihii ayaa u iibiyey dhul ka mid ah beerta, waxa uuna u furay farmashiye si uu uga shaqaysto. Muddo 3 sano ah kadib shaqadiisa, waxaa farmashigiisa soo booqday wiilal xunxun oo isticmaala balwadda. Waxa ayna rabeen in farmashiga uu keeno daawooyinka maanka dooriya, waxayna u soo bandhigeen lacago fara badan. Laakiin nasiib xumo waa uu ka ogolaaday in uu keeno waxyaabaha ay ka dalbadeen. Kadib arrimihii ka dhexeeyey ee wax kala iibsashada, waxay isu beddeshay saaxiibtinimo, waxayna ku qanciyeen in uu kala mid noqdo isticmaalka muqaadaraadka. Farmashigii waxa uu noqday mid sumcaddiisa ay dhulka gashay. Kadib waxaa ogaaday aabihii waxa uuna iibiyey farmashigii, wuxuuna wiilkiisii geeyey meelaha la geeyey dadka muqaadaraadka dulleystay. Laakiin kuma uusan jirin ilaa isbuucyo yar maahane, waxa uuna ku soo noqday xayaatadiisii hore ee xumeed. Aabihiina waxa uu ka eriyey gurigiisa, wiilkiina wax kale waa uu waayey, ilaa inuu ka shaqeeyey maqaayad maahane si uu shaqadaas uga helo wax uu cuno iyo meel uu ku hoydo. Xaaladdiisa caafimaad waa ay ka sii dartay, wajigiisana waxaa ka muuqday dulli iyo foolxumo uu gacantiisa ku keensaday. Waxaa gacanta ku dhigay booliska asagoo gacmaha kula jiro balwado ay mamnuuc tahay in la isticmaalo. Waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga, waxaana halkaas loogu sii gudbiyey isbitaalada la geeyo dadka aan miirkooda joogin. Xaalad aad u xun ayuu galay wiilkii, wuxuu gacantiisa ku doontay fasaad, waxa uuna caadaystay wax uu Alle xarimay. Allana ma xarima shay ilaa waxa uu fasaad u yahay nolosha, waxa uuna dayacaa mustaqbalka dambe. Waxa ayna ku dhammaanaysaa nolol aynan marnaba raalka ahayn annaga.